بسم الله الرحمن الرحيم كل وناكسن داوديال ايدلكين بميل كسو اد جوجتان حلكن وا سي اس تي في حرون سريحي مغارده مقدشو كو سو دوادا برنامج كا دعدوينكا وا برنامج تدبادلها اسل مركانا تباد كي بهال مره كا داوتان سي اس تي في قضبه برنامج كنا وحا كميدا تدباد كن وحا مغارده جيبوتي كفرمي شير ودخيا دوله فدرالكا سوماليا يي سوماليلاند وزير كا عيارها حكومه سوماليا او شيكتي in xariiqda laga jiray doono garoonka kubadda cagta ee Muqdisho xilbantaay Ramin Jeso oo gaashaanka u daruuray aqoonsiga laba sano ku milgaar ay dawladda Soomaaliya ay siisay madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka Soomaaliya oo tubaadkan la horgeeyay sharciiga nootooyinka qaranka qodobadaas iyo qodob kale ee barnaamijka ku daawan doontaan marka la ku soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka CSTV marka la kulan saaxiibyaal aan ku bilaabay magaalada Djibouti caasimadda dalka Djibouti tobaadkan waxa ka furmay shir u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland shirkan waxa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirro ka socday labada dhinac wadahadalka markii ay soo dhamaadeen waxa warbaahinta la wadaagay heshiis afkarada oo ay labada dhinac wada gaareen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Djibouti Maxamuud Cali Yuusuf waxa looga jeedeyna wada hadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah ku mirad laga dhalinayo ku isku soo dhaweynaya Soomaaliland iyo Soomaaliya halka waxaan noo qorsheysana saddex shan qodob shanta qodob ayaa ku jira maanta minutes-kan aan kala seexanay qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeeni mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo de hadafku uu ka yahay hadal uu wada hadal u maahine wada hadal mira keenaya taas waxa ingiriiska lagu dhaa conducts code of conducts qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidi dib u dhisnaa baheed confidence building given qodobka saddexaad door arrimood oo Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen waxa kamida halka maalgelinta dhaqaale gargaarada maaragtay insaaniga sidee baan gudiyal u soo saarnaayo wixii ay Soomaaliya ay lahayd Soomaaliland iyo Soomaaliya sidee baan u wada wadaagnaayo aan dadweynaheeni u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda guddi baan u saarnay guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib Djibouti uu ku shiri doonaa kaasna waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Djibouti oo ka warbixinayay wadahadaladii dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ku dhex maray magaalada Djibouti caasimadda dalka Djibouti hagaaga golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa ay warbixin dadbaadkan ay ka dhageysteen guddiga diyaarinta xeerarka sharciiga doorashooyinka qaranka sharcigan oo ay soo diyaariyeen guddiga ayaa ka koobnaa afar sharci kaas oo la xiriira habka loo marayo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan sanadka 2022-ka gudoomiyaha ku diga diyaarinta xeerarka sharciiga doorashooyinka qaranka xiliban Ibrahim Isaaq Yiro ayaa warbixin siiyay golaha shacabka inta hal siyaasi laga helayo looga helayo xaaladda siyaasadeed ee gobolada uu gooyay xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobolada uu gooyay kasoo jeeda waxay yeelanayaan hanaan gaar ah oo doorasho si waafaqsan qodobka 12aad farqada 8aad ee sharciga doorashooyinka qaranka kaasina waxaa xiliban Ibrahim Isaaq Yiro oo ka tirsan oo ah gudoomiyaha ku diga diyaarinta sharciiga doorashooyinka qaranka hagaaga
ولي واحد نكشرنا وركي برلوانكا كلها شعب كاستوماليا أياتو بعد كن وحال هركي شرعية نوطاية دا قرنكا هلوانا دا كلها شعب كاستوماليا أيانا دوت كي يشي وكوان إيو قدودية طلب حين شرعي أو سينا يو دادكا سو عدصدا أرمها كو آدن هشيسكا غنعسيكا دعودة مدنية أما عقابتة كدلان كرتة هشيسيدة دينعيادة نحدودة تاسنا وحان ديه لها نوطاية شغاكو ملها وحاكليو شغاكو له حدي هيئات تهينا لطالية شرعي حدي تهينا برايبتنا قرين با شغاكو له هيئات تدوينها اي فدرال كالو بوري لكن حير كمركات قدها وقشو وحو آدو قهالا يا هير استيدنا وقهالا يا هير دولت قبلات هير فدرالنا وقهالا يا marka ama ciwaanka hal la saxo oo hal laga dhigo dawlad goboleedyada laana waxyaabo badan oo muujinaya oo xataa say u dhismaayaan dawlad goboleedka iyo hay'adahooda oo maarta kuwa nootaayada bixinaya oo ka sheekeynaya meel walba way ku soo aroraysa oo sharciiga dhaxdiisa dad waxaad arkaysaa abdalla shideey ka sameystay warqado iyo shaabado oo nootaayoyin hore oo dadkoodi dhintay saxiixoodi isticmaalaya wasaaradu sideebay u wajihi kartaa inay xal u hesho madan kale oo la leeyahay iyo waaya aragnimo meel mar ah yaa qorigu waaya aragnimo ku filan in la meelada waaya aragnimo meel mar ah leedahay waaya aragnimo ku filan hagaaga kuwaasna waxa ay qaar ka mid ah xilbanaada kolaha shacabka Soomaaliya oo ka doodiya sharciiga nootaayada qaranka oo todobaadkan la horgeeyay wasiirka ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye ayaa waxa ay sheegtay in dhawaan xarika laga jari doono garoonka kubadda cagta ee Muqdisho oo dib u dayactir lagu sameeyay ayadoo wasiirka Khadiije ay sheegtay in hadda ay gabagabo marayo dhismaha garoonka lagu waday isla markaana dhawaan xarika laga jari doono waatan Khadiije Maxamed Diiriye arrimahaas ka hadlaysaa een qaybta hadda wajiga labaad wajigi koobaad wuxuu ahaa nadaafad garoonka maadaama ay qoliyi amisom ay ka qalab gurteen wajiga labaadna waa dayactirka qaybtan aan hadda joogno sida la wada ogsoon yahay kulli ciyaartoydu way taqaanaan inta dibada ku maqan oo wax wacdara ka soo dhigay garoonkan way yaqaanaan iyo inta hadda dalka ku sugan kooxaha way yaqaanaan een garoonkan qaybtan hadda wajiga labaad dayactirkeedu socdo waxa ku jira saddex xiriir xiriirka kubada cagta oo la wada og yahay in inay qaybtaas kubada cagta ay leeyihiin xiriirka ciyaaraha fudud ama atletikada oo rani taragas orod kaliya oo san ahayn in atletikada qaybeed kala duwan lagu sameeyo iyo qaybtan VIP da oo ku hoos jira sida hadda soo aragteen table tenniski ama kubadi miiska marka waa saddex xiriir oo kamid ah olambikada waa ku faraxsanahay si tijaabo ah maanta in shucladii la idinku daaray olambikada iyo atletikada wada jir ah ciyaaraha fudud een waxaan rajaynaa kormeerkii koobaad ee gudiga uu ku soo maray een garoonka ciyaaraha Muqdisho waaye taasina waxa ay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye oo ka warbixinaysay garoonka kubada cagta ee Muqdisho oo sheegtay in dhawaan xarika laga jari doono. Weli waxa la socotaan barnaamijka dhacdooyinka todobaadka oo idin ka imanaya CSTV xarun saddex ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan waxa ay u aqoonsatay madaxweyne ku meel gaar ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo awal ay doorashadiisa ay qaadacday. Haddaba xildhibaan Taahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada kulaha shacabka Soomaaliya ayaa ka hor yimid aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay madaxweyne ku meel gaar ah ugu aqoonsatay Axmed Madobe isagoona sheegay inaysan filaa Soomaaliya aysan sharci u lahayn inay aqoonsi siiso Axmed Madobe xildhibaanka arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisa ka mid ah waxay indhaha ka ridaysay qodob dastuuri ah oo dalkan u yeel waxay dhaawacaysay dimuqraadiyadii ardunka ahayd ee dalkeena aan buunay markuu ugu horeeyso madaxweyne ma magacaabi karo
ونصيب دره وقضب تستوري أول جبناي دل كان هايديهيس من طوله إن لس دورت أيو تستور كده جايا دور شذا إتاجر أيين نواتي أن أجن محو هاي لبا سدحو في سوغرة قفن كلا بحه هاد كسكو شعب صوماليه و احمد مدوب الديدن ديقو ركو قبطي لمي شبضن كلا عضي محو هاي لباتدي اوهين هاد اياك العضي تطبع كل انتي ديد مدى احمد مدوب ايديديه تطبع كوحي اللوبي ديد مدى اي احمد مدوب ديديه سلا اوغيت نصيب دره وين واي رنتي ان مدحوينه ايرهيس وساره اي سو ساران ورقد نوعاس كاسين وحا وها حلبان تاهير امين جيسو وكمدى حلبانادها كولاها شعب كا سوماليا وكهوريميه اقوانسي اي دولد سوماليا اي سيساي مدحوينها جبلان احمد محمد اسلام احمدوبي oo hore ay doorashadii uu qaadacday ninku hubaysan AK-47 iyo dariska ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa dubaadkan waxa uu degmada Xamara Jajabe gobolka Banaadir uu ku dilay ode kamida hodiyasha xaafada qaar kamida shacabka xaafada ayaa ka carooday dilkaasi ayadoona ay banaanbaxay dhigeen waa kuwan qaar kamida shacabka xaafada oo banaanbaxay masaakiina oo sokor qabo oo jiran oo ilmo korsanaay aan laba kun oo lacag ay lagu dilay baata xaafada Cabar Jab iskooyska laabiga Cabar Jab gudoomiyasha gaane aanaka loo keenay nimar staff ah habeenki gabdha xajiin mutoor karaan askristiyal waay moobeelada waa laga qaataa dowlad ma haysano wallahi billahi talaa mudaharaad aan suubineyna marabna anaka xaasidnimada inagu hayaan waxa lagu dilay lacagtan 2000 oo shilin iga bedel aan ku siiyay sigaar saayiday karta qoryaan wata aan la warfta cabad ilmay ruug guru raadinay li xaruur sideed xaruur waay haye maxaa isku naadir saanahay keenay sigaar ku gadanay banaankan xaruurtiisu shaqeysanayo ayaa inta loo imaado la dhahay ken sigaarisi lacagti uu bixiyo 2000 oo xun iga bedel oo dhahay ma adaa idaa karo waa ordoori qoryo soo qaaday nash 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 meeshan uu ku jiray ananka waxaan naqaan mala ilaahayga nuuntay ayaa dacwada aan u jeesanay waxbaan la qabanaa dilar kuwaasna waxa ay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Xamar Jajabe oo ka xumaaday dil loo geystay oday ka mid ah odayaasha xaafada kaas oo dil u geystay in ku hubaysnaa qori AK-47 iyo dariska ciidanka dawladda Soomaaliya. Dariska booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in gacanta ay ku hayaan askariga qofka shacabka hadlay. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in ninkaasi dilka geystay ay gacanta ku hayaan ciidanka booliska Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisi waxaa ka mid ah 16kii bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qaybka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si wuxuushnimo ah oo arxan darro ah wuxuu u dilay aabo Soomaaliyeed oo ku gunacsanayay isgoyska ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabahaas u dilay. Waxaa ka howlgalay saldhigga booliska degmada Xamar Jajab waaxyada gaheer iyo horseed gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado uu falkaasna la baxsado. Falilahi alxamdu askarigii gacanta lagu hayaa kiiskiisana baarisa ku socota. Waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore fal dambiyeed hore u geystay laakiin aan wax caddayn ah oo muuqata lagu haynin. Falilahi alxamdu markaan cadaaladda horgeynay baaristiisa ay bilaabatay ayay soo baxday inuu ahaa caadeystay horay faldambiyeedyo kale u geystay. Sidaas daraaddeed askarigaas waa xiran yahay wuxuuna ku jiraa gacan aamin ah oo awood leh wuxuuna hortagi doonaa cadaaladda wuxuuna dhimin doonaa
وحي حق ويش وحرر إن أن إذا عبدويه إن تلس كعيدة كبلوس كصومالية وسياسة هان موقف كيس عدي هاي سير له وجهه يو خوف كستا أما أسكري أهارو أما يو هان الأدبو جيست مواد الصومالية أما قف كنول جيجة صومالية قف كستا أو إسكودا يا إنو دبابتويه قف كنول جيجة صومالية شرفتي س عردي س يمال كيس عيد كبلوس كصومالي نعيو بس جيسن دوران محكمة دا أود أولى أيان الهرجين دونا عيدا كعادي ستي فرق النوع عاسة إيه إن أي ست وحوش نماء أو قاب درا أو دلان قف مواردنا أو حبك الجلب سنين يجينا إيه جعان بره كقرن دونا أسكري جاسنا جعان بره هالوجه هي عدالة وجه دورا وحي كهرة أي كل هي إلى ينكيس وما تنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بنام بحاس أمدو حق وليهين وبنام بحي كرار مركعي عبشاء كان لكن حرجين إن بنام بحاس إنه نغضب من نغضات والغسوة بندق الدورة بكي دستور كهو أقول إن مواضرين تو أي موقف كودة سواء عديسان كرار وهو أقول ما هي كليه وحنديدي إن بنام بحيضو إن نغضان كوين ليد كواه أمنيقة قود يحسلوني ده وما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كاسنا وحوها فيين كاعيدا كابوليس كاسوماليير صديق آدن عليه او شيغي ان كان تا لغو هايو نين كو هوبيسنا دريس كعيدنكا دولدا يو قوري اكي 47 او قف شعب اكو ديلي دغمدا حمرجب اي غوبلكا بنادره اللهو نخريسته وها تدوباد كن مغالدا مقدشو كو غيريوداي امباساتور عيسى ديره او لا سو شقيهي وزاردا اريمها دبدا سوماليا waxaana aas qaran lagu sameeyay magaalada Muqdisho ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo wasaaradda ku xigeenka dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay aaskaasi oo kuwan iyagoo ka hadlaya taariikh nololeedkii ambassador Ciise Dheere 1942 ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho wuxuu wax ku bartay معاهدي أزهر كبعدنا وحو كشقي وحو كبيري وزارة وحبر الشدة لحدني سديد دي وحو قراكة ها جورناله كسو بيحجري دلك مهمها وحو ها قدوميها ما فيين ك أوري معلمين تلهاين أنيقا أنا عيال الإسكولة أيام برتي مركز وحوم معمولة كها مال أو ثابر كا وزاردو عبر شذا إلى هذا اللي هجري عال جال مركا كدب وحية كل الدوان وزاردو عبر شذا وكشغين أي إلى متى قلنا لغة مجابة سفير كا تونسية حين ولا هو قبرينا إنه سأش أفضل ذي إنه قبر جو النور إنه حسن هذه أجري كنا تلفدوس وجيو waxaan dhamaanteen ku cibro qaadanaynaa in qof walba ay halkaasii hurran tahay in la is saamaxo in la is cafiyo marxuumkana in la cafiyo kuwaasna waxa ahaayeen ra'iisul wasaaraha kuxigeenka dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka tacsiinayay isla markaasina ka hadlay taariikhnoleedkii Allaah naxariiste Ciise Dheere oo kamid ahaa dulmaasiinta wasaaradda arrimaha dibadda muddo dheer ka soo shaqeeyay oo Muqdisho ku geeriyooday gudaha madawdiyal intaas waxaan ugu weeg barnaamijkii dhacdooyinka hadduubaad ku wad kala socoteen CSTV xaruun saddexe ee magaalada Muqdisho barnaamijka waxa soo saaray isla markaana socodsiinaya aniga ah maxamed abdi birye dhanka kaamaradu waa abdi xakiin xalane iyo farsamadii munir kaskay dhamaan baada siyaasada ku duban waxaan iga tagnaa saasiya manaal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh